Saat dan sana kohor kun sagal bakol yokob ya sagal shanki sidio diotoban kimei. Wahai Somali langka godoi Somali yang tiada kale. Wahana laga gada wakai magala dapur ayah harun to gobal katok der. Malin ta karan kaya sidio diotoban kamei. Wamit siwe logo hoso guda handal ka Somali lan. Yodo sido kala ai chali yeder Somali lan er kun nol dalal ka dibe da ayo guna siwe no hosan. Halaito. Wahamar kala siwe logo hoso sidio diotoban kamei magala dapur o. Ayah harun to gobal katok der. Wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer kan degmada Burco saraakiisha ciidamada kala duwan uqaal wax garad haween iyo dhalinyaro ayaa munaasabadan kaga qayb galay aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha qabanqaabada xafladani iyo maayirka degmada Burco ayaa ku dheeraaday maalinta 18ka May gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha gudida qabanqaabadani xaf gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha qabanqaabada xafladani iyo ku xigeenka maayirka degmada Burco ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalinta 18ka May dad goorada sadanaad ee Ilaahay na soo waafajiyay caawa inagu caafimaad qabna nabadgelyo qabna insha Allah ta'ala waxa rajaynaya سند كسند كيسة إن هو قرن بس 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 هي برواقه ومالين قيمة ينقوله شعب كاسي جود غير سمال الآن إلى سبحانه وتعالى ما حد علينا دولة فرنا شو شيء جيا إتك سو قرون ساكن شيء جيا إيه أنا خدامي دفر لقول من إيه أنا مير قرن وحياة جيا وصل لقول لي سمال الآن ولا تو سمال الآن ولا تو سمال الآن ولا تو هاي لا شو وحي جدنا يا جبان qaar ka mid ah uqaasha haweenka dhalinyarada iyo masuuliyiinta saddexda xisb qaran ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda ay shacabka Soomaaliland u leedahay maalintan 18ka May waa maalintii nimidaynaysay inaynu higsano horumarkeena hambalyo waxaynu u direynaa intaynu halkan fadhida iyo intaynu maqlaysa inagoo joogna xaruntii gobolka Togdheer oo halkii lagaga dhawaaqay jiritaanka Soomaaliland soo noqoshadii xorriyadii ka luntay lixdankii dalku meel wanaagsan buu marayaa waanu sii soconayaa cid uun gurayn kartaana ma jirto aduu baarlamaan kaa u sharaxanoo wallaahi inaanay dub ugu soo noqonin dalka waa in dib lagu xukumaa kuwa xamar u shaqo tagay ee ciyaalka u yeelaya maanta waxaynu uga baahannahay xabar ma jirto ilaahay wuxuu ina siiyey dal ballaadhan oo bad leh oo buur leh oo bannaan leh oo adduun leh waa wax walba leh labaad maanta waa maalin qiimo iyo qaayo weyn inoogu fadhiya waa 18kii May caawa wax weeyaan munaasabadan u eedhii May oo soddon jirsatay maasha allah tabaarakallah farxad ayaa inoo sugan war qofka meesha taga hadduu soo noqdo yaa la kala jeclaysana kurka ha laga jaro diintana meelaa looga eego intii shahiiday eedab xabaareed oo gashay ee la xasuuqay ee dhiggeeda u daadisay ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay jannada ha ku casiilo bulshadaa ma doonayo laakiin qof waliba wuxuu doonayaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyadaa dal waliba isu haya waxa leeyahay dhallinyarta waalidiintu ha gaarsiiyaan waddanka waxa rogo ka dhacay isu sheegi mayno calankan iyo dowladnimada Soomaaliland waxa ay ku timi waxaan filayaa inaanan halkan isaga sheegaynin in cid waliba ogsoon tahay ee qaranimada Soomaaliland waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kasta oo joogta gudaha iyo dibadda ugu dambeyntiina wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalintani iyagoo dul istaagay horumarka ay Soomaaliland gaadhay 30 sano waxaanu sameynay munaasabad aynu xusayno sanad 30 guuradii markii aynu xornimadeena la soo noqonay markaa waxa halkan ka waajibay hambalyo isla sanadka 1916-kii bishii December dhalinyaradeena saraakiisha ahaa ee ciidanka ku jiray waa kuwa isku dayay afgembiga si aynu soo noqono xornimadeena marka wax badan ma ahayn 1918-kii halgankeenu intaa uu ka horreeyay ilaahay mahadi baynu ku jiraa calaacal meesha ma yaalno 30 sannadood markaynu isqiimayno ee aynu qiimayno walaaladeenni aynu markii hore isku darsanay makana kala noqonay cirka iyo dhulkaynu isu jiraa halka waxaan leeyahay
نكيل هم بليون ورنج شيخ شريف عمر مدحونا كاها هم بليدي وكا قدام ما لا يقول مستاكي سومال لا يبان نوا هم بليسي انت هدوا دكتين الديدني يا هيدا ملينو يولي لمينو دلنتات كنا كنفتي مكسارة وصدا سنوات سومال لان ويقا مرتي خير موچه شرکمان دنبانتینا عیدان که قران که سومالیلان ایا گوب تاسی سولای عالان که چموریه ده سومالیلان عبدالرساق دنبیل گومنیم تیفی مگالا دبرو